بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوضي الكسور دواد ورقة صومالي كيبولو إذن كاقا إيمانا يستوديها إيه مغالا دا نيروبي وحانا ودي أرانيقو عبدالله أحمد علي قدو بداعات قدا واندون تان قودو قدور كرونا وحاكمدا qaraaqa saaro geystay isugu jira dhimashada dhaawacaya waxa uu saaka ka dhacay magaalada Muqdisho golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka digeen burbur ka dhasha doorashooyinka socda waxayna sidoo kale ay ilaamiyeen shirada tashiya wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ismiidaminta ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho magaalada Hargeysana waxaa ka bilaawday olole nadaafadeed oo lagu horumarinayo magaaladaasi qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadarada ee bulshada